محل لوگو و ده هدلاي كلان هاسه و ده مراي مدحونه ها جمهوري د سومالي لان يجودي د دور شوينك. وربعين تحقوقال آه شيء إلى ورديا هاسه أي وح أي شيء يعني إن لجو سوق بكبيه يمرن كي دور شوينك أي مدة سوتشي تمي. لجونا جواميه كلا هرين تدور شده مدحتوية ده يتن ورضا يا صحاب تبضم. والله بذا بوقت كان حاضر كأس سومالي لان لفلا يوه إن يكغب سومي دونان سندها فوضى النجوسها يا. طبعاً كورور سياسة ديدا أيا نقونا أي عدة كلية حيستا إمنك الرخصة ده أي كتر تميكران قده السومالي لان ورر كشيغا أيا إن رخصة دي اللي سيياي ورور سياسة ديدا أي كان عضايو اللي حبلو دو كلية هيد أيا ننقضي وحبك مجران وربحنتي أننا أيا ينكو قضبين إن كولان كهوسي أده مراي قد دا دورشوين كأي مدحوينها كمرية دا السومالي لان مدان موسى بيحي عبدي xisbiyadii hore Soomaaliya laan uga jiray saddexda ahaa ayaa qaar ay lumiyeen kalsoonida shacabka kuwaasi oo waqtigan haadirka meel cidla ka taagan tanina waxa ay daruuri ka dhigaysaa in la qabto doorashada ururada iyo asxaabta badan maadaama oo ay siyaasadda Soomaaliya laan u baahan tahay dhig cusub shacabkuna ay si weyn u doonayaan wajiyo cusub oo halkii ka sii amba qaada dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta soddonkii sanadood ee ugu dambeeyay ka hana qaaday Soomaaliya laan تنين وحا اي سبب يصور تقالو نقطي حكومة دا بدحوين موسى بيحي عبدي اني حلوين اسكا سارتو سيدي دورشة دا ورد اي اصحاب تبادني اي قداها سومالي لا نوغاقب سومي لهي شهدو ين هوسي او اي هايستان ورد طبانك اهي كسو بحي سومالي لاني كقود بي مدحتاب شدا اي وحا اي شيغيان حلقة دورشة لقبتو ان ليس انكوذ او دعيو كاسي او لسين دونو رخصت حسب النمو يا طبعاً كسنادود آه أو جداها سومالي لان أي كجن قنيان سامي دا السياسة دا يوجح قبضاً. كلنا هوسى ونح مراي جد دا دور شوين كأي كمرية دا سومالي لان يمدحوينها أي أنا وح اللي جوقر شين أي. سيدي أي وقب سو بلهيد لون الدردر جلنها دور شدا ورضا يا صحاب تبضاً أو آه تنكليه وقت كان حاضر كأمس كسارن. حكومة دا ومدن بيحي هو جامين أيو أي أنا وح أي قادة تيوح واجب كجا عدنا أرنتاسي. way ku ka tahay dardargelinta qorshaha iyo sidoo oo kale inay shubto qarashaadkii ku bixi lahaa doorashooyinkaasi oo horeba ay u sii haysteen gudida doorashooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiyada mucaaradka ah ee labada ah ayaa waxa ay hore u sheegeen inay ka dhacday ruqsadii ururada madaxweynaha iyo sidoo oo kale xisbiyada mucaaradka hase yeeshee arintaasii ayaa noqotay waxba kama jiraan maadaama oo ay ururadu haystaan shahaadooyin hoose kuwaasi oo ay ku cadahay ilaa iyo ay doorasho galaan inay haystaan ruqsadda ururnimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda xubnaha toddobada ah ee gudida doorashooyinka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kulankii habeenimadii xalay ahaa dhexmaray ayaana waxa uu noqonayaa mid sii dardar gelinaya dareenka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo doonaya wajiyo cusub oo siyaasadda dhig cusub ku shuba kuwaasi oo Soomaaliland u horseedi doona gulo siyaasadeed oo arrimaha dibadda iyo kuwa gudaha ay ka gaadho waxana tani ay ka soo horjeed u tahay xisbiyadii hore u jiray oo fadhiidka noqday horumarka iyo mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland inay la jaan qaadaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed